Xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga dimuqraadiga ee ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa soo bandhigtay qorshaha ku aadan talaabada xig ay qaadayaan dadaalkooda la xidhiidh sida ay mooshin xilka qaadisa uga gudbin lahaayeen madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Donald Trump. Mooshinkani ayaa hadda noqon doona mid ay dadweynaha ka warhayn doonaan marxaladda uu marayo, waxaana uu hoggaamintiisa lagu wareejinayaa guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka Adam Schiff. Sidoo kale, dhageysiga dacwada la xidhiidha eedeymaha loo jeedinaya madaxweynaha ayaa si toosa loogu baahin doonaa shacabka. Golahani ay aqlabiyadda ku leeyihiin xisbiga dimuqraadiga ayaa maalinta Khamiista cod u qaadi doona tallaabadani cusub. Afhayeenka u hadlay aqalka cad ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Ilaa hadda, dhageysiga eedeymaha ka dhanka ah Mr. Trump ayaa u socday hab qarsoodiya oo ay albaabada u xidhan yihiin, balse hadda kadib waxaa la damacsan yahay in loo fasaxo saxaafadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Wararka Star TV.